بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو دبادة وركا أفريكا كيول تي في أنيقو عبد الرحمن حسين عمر ودني يا إدنس حسين دون إن شاء الله قد بدأ وركا هنا أتكو داون دون تان وحاكم إدنقنا يا هدي أبوين وكرالي نقضو وزيركا دولستا يقاديدكا دولت قولاتكا هير شبالي أو شيغي إن دولت الصوماليا أي كفوك تو ميد كميدا قوميدا هدقاه قبل كشبالي حالي mid kamid ah albiyootada ku yaal tuulada Daanyeeray oo kamid ah tuulooyinka Kaabe ku haya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo dib u dayactir lagu sameeyay degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose oo lagu soo gabagabeeyay tartan sports oo muddo 6 maalmood ka socday degmadaasi shacabka Soomaaliyeed oo la sheegay inaysan ka faa'iideysan qeyraadka badaha Soomaaliya ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo fashiliyay qaraaxyo lala damacsana in lala eegto hoggaanka sarsare ee dowlad goboleedka Puntland dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta lagu qabtay magaalada Baladweyn ee bartamaha Soomaaliya inta uu socday banaanbaxaasi ayaa dhanka kale waxaa dhacay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudanaal ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya daawadeel qodobadaasi wixii ku soo kordhayad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garowa warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee Jowhar